Kusoo dhawow muqaal cusub PHP String Functions ayaan wax ka fiirinaynaa. Stringiga wuxuu leeyahay built-in functions. Functionadaas qaar ka mid ah ayaan eegaynaa. Halkan waxa noogu diyaarsan table-kan waa wuxuu ka kooban yahay waa functions iyo description-ka. strlen markaan dheeno waa built-in function, return the length of a string. Wuxuu ku soo celinayaa qoraalka meesha aad gashatay inta uu ka kooban yahay as a number ayuu ku soo celinayaa inta ka kooban yahay. str word count waa function built in, waa count words in a string. Wuxuu wax u akhrinayaa, tusaale ahaan halkan hadda waxaa ku qoran count waa number 1 ayuu u yaqaanaa, words number 2. Macnaha xaraf xaraf kuguma tirinayo, laakiin xarfaha sida iskugu xiran yihiin ayuu ku siinayo. strref waa built-in function oo string ku shaqeeyo. Wuxuuna u shaqeeyaa waa reverse string, qoraalkaagi ayuu dabagidis ayuu ku siinayaa. Tusaale ahaan reverse string ayaa halkan ku qoran, string g-da ayuu ka bilaabayaa, r-ta ayuu ku dhamaanayaa. strboss waa built-in function, isagana wuxuu ku shaqeeyaa string, waa built-in function. search for a text within a string waa match text ayaa lahaa, qoraalkaaga markaa rabtid qoraal ka mid ah markaa baadagoobaysid ayaa lagu raadiyaa qoraalkaaga oo stringi qoraalladu ku jiro. Haddii dhorkuna erey ay yihiin oo xarafka oo kaleeta find a word oo kale markaad control f isticmaalaysa xaraf markaa gelis uu kuu soo tuurayo oo kale, qaabkaas oo kale ayuu usoo raadinaya, laakiin wuxuu ku siinayaa positionka ugu jiro as a number ayuu ku siinayaa. Qoraalkaa gelis, qoraal u dhigmo, xaraf u dhigmo, positionka ugu jiro as a number ayuu ku siinayaa. Waa str position, waa baratkaana ayaan ku arki doonaa. str replace ayaa jiro, waa built-in function, replace text within a string. Kana wuxuu ku saamaxayaa qoraalkaagii oo stringiga ahaa haddaad doonaysid inaad qoraal kale ku bedeshid, replace ayaad ku samaysan kartaa. Baratkaan ayaan u arkaynaa. Halkan waxay ugu diyaarsan HTML iyo bodygii iyo PHP syntax-kiisa, waa less than question mark PHP gudaha waxaa noogu jiro. Some of PHP string functions waa qaybta hoose ku xusan yihiin, waa intaan hadda soo aragnay: strlen, strwordcount, iyo strref, strboss, strreplace. Marka baratika ahaan iqaabkay u shaqeynayaan ayaan fiirinaynaa. Soo diyaarso programkaaga, soo kacso zamka, text editorka iyo browserka. Eco strlen ayaan qornay, waa functionki parentheseska gudaha ayaan gashanaynaa string. Hello world ayaa haddaba waxaan gashanay functionki dhexdiisa. Control s waan save gareynay. Marka hadda waxaan rabnaa, maadaama length uu yahay, waxaan ka rabnaa as a number, waa arki kartaa hadda get string length uu ku dhahay. Marka muxuu ku siinayaa waa marka qaybta u dambeysa qoraalkan korfiir, into as integer ayuu ku siinayaa, as a number ayuu usoo bandhigaya. Control s refresh markaan dheeno, 12 ayuu ka kooban yahay xaraf. Tusaale ahaan haddaan halkan ka bilaabno 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 12 ayuu ka kooban yahay oo xarfood. Haddaba halkan koma ayaan gelinaynaa, waxaan gashanaynaa break line. Marka break line markaan gelino, kuma jirto wax la tirinayo break line-ka ama wax walba oo halkan aad ku xusteed koma haddaad siisid, wixii dhankan ka jira wax la tirinayo shaqo kuma laha. Because function-kan oo built-in wuxuu shaqo ku leeyahay as argument gudihiisa wixii la geliyay ayuu ku soo tirinayo keliya. Hadda hadaan refresh dhaha, break line ayaan gashanay, statement-iga dambe si ay kula jarto. Eco str word count ayaan halkan qornay, waa built-in function-ki. Built-in function-kan hadda muxuu yahay? Waa return information about words used in a string.
وحكوسه علينا يا حرفه معلومات كذا أو أريهان إن string ولكن format كلاسو أخرنايا كرفيري وحلاسو أخرنايا وانت format equal zero أيالوده as integer أيالاسو أخرنايا سؤالهان هل كان وحن قشنا أيانا لا ترنايا hello world مركان قشنا هذا وحوه وحكوكو وين هاي ولبا كلمة دوت أيان قرناي أو أه hello world مركا إن لبا كلمة دوت هل كان كوجرتو أيو نوشي غايا control S أيان لين هاي refresh دان لبا كلمة أيان ماشي أسكو جرت مركا hello وهل كلمة world وهل كلمة كما أيان لين هاي وحان ربنا إنا نقشنو break line أيان سينينا سي statement تجدن با وكالو جرو as a column أيان كسو عنينا إيكو str rev أيان لين مركان reverse أيان سمينينا و reverse string قرالك أيان دبا جدينينا hello world أيان هل كان قشنة control s adan dena wa in aan helna hello world oo daba gidisa wa calaamada ajabka ayu ka bilaabay h ayu ku dhamaaday instead oo h ka bilaabla hadaba koma ayaan halkan gelinayna break line ayaan gashanay control s waxa nooxiga str boss oo ah position okay sentence ka ama qoraalka ayaan waxaan rabnaa xaraf kamid ah position kiisa Eco str boss built in function 1. Find the word ayan gilinay, koma ayan sinayna, word ayan halkan gishinay. Marko harabna, harafka word in an helna. Because kan an radinin word. Marka as a number wa inu nosiya, salahan wa 5. Because find the word marka an dene. Jumladan wa hankadah radinina, kalmadan word ah. Word marka xagee kaga jirta bal aan tirino 1 2 3 4 5 word ayaan ku istaageyna okay hadii w dan hada aan tiro oodu maxay noqonay ma 5 maya waa 6 ay soo istaageysa xarafkan o ayu raadinaya hadaan refresh la number 6 comma break line ayaan gashanay oo line ka hoose ayaan u dageyna Eco str replace ayan nene. This was built in function. Sale. Wuxukura str replace wa mixed search. Ma'naha qoral ayan halkan gishan ina argument ah. Wuxandun ayan gishan karna. Replace all occurrence wuxawa of the search string with the replacement string. Sale. Marka halkan qoral ayan gilnina. Wuxan layna hai. Replace. Koma si. String kal giri halkan. Tu. Wuxandi karna. Tu dhanna. Koma ayan sinina, kadib waxaan leenahay hello world ayan gashane replace to hello world qoraalkan oo replace to da ah ayaa waxaa lagu bedelayaa hello world qoraalkan hore ayaa waxaa lagu bedelayaa qoraalka dambe marka waa in aan helna hello world halkan ka soo saara always qoraalkan intan hore aagishatay ayaa la bedelaa waxaana lagu bedelaa qoraalkan dambe aan gashane sale Refresh down there. Hello world. I saw that. Replace to. Hello world. Hello world. Okay. Anything. What can you do here? Then done. Change. What can you do? Hey world. Quarrying. Control S. Change to. Can we do it? What can you do here? وانا سلاح فهني ايان فيلايا مقال كان هل كان ايان كجو جينايا فضلا عدد كاشي channel karukumo saaxibadeena qaaliga ku soo biir nala baro php line nasar wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa billahi tawfiq